waxaan u malaynayaa inaad aad u wanaagsantihiin dhammaantiin waalidkii baarangu. Waxaan idiin sheegayaa waalidka meeting, waalidka shirkiisi wuxuu noqon doonaa waalidka meeting. Wuxuu laylin ka soo hadli doonaa telefoonka markay noqoto spring timeka. Macallimiintuna waxay samayn doonaan shaqadooda, ilmihiina wax dhigashadiisa. Nursery-gu wuxuu samayn doonaa, wuxuu soo foongarayn doonaa wiiga ka bilaabma 8 February amba bisha 2-aad 2022. Reception-ka amba F2 waxay samayn doonaan, iyaguna telefoonkooda waxay idiin soo diri doonaan wiiga ka bilaabma 2-aad 2022 amba 2-aad 2022 aan yukowda inta u dhaxaysa bisha 3-aad 2022. Bisha 3-aad 8-deeda wax wara kama hayno weli oo naloo sheegay xagga dowladda. Sida aad u ogtihiin, iskuulkii hore waa la duminayaa. Marka waxa la samaynayaa, waxa la istaaray iminka in la dumiyo. Marka qoladii dhisaysay waxay noola socdaan, marba waynala socodsiinayaan waxa dhacaya. Marka qashinka ayay ku darayaan iskuulkii, waa la baabi'inayaa. Marka si environment-ku amba ay u noqdaan safe, waxa la samaynayaa dusha horta laga duminayaa. Markaana waxa lagu darayaa qashinka, lagu darayaa sidaaba ula soconaysiin, si marba in yar baynala socodsiinayaan wixii socda. Waxaan doonaynaa iskuulka, iskuulka sidaad ula soo xidhiidhaysiin, iskuulka sidaad ula soo xidhiidhaysiin contact-giisa, iyo waxa weeye lambarkiisiina waa kan, waxa weeyaan 1224 2-7-6-2-4. Emailka haddaad doontiin inquiries registry baarangu.org. Marka waxaan idin xasuusinaynaa oona ciyaalkiinu inay iskuulka emailkooda Austria app ay kusoo kala soo xidhiidhaan. Waxaan u malaynayaa inaad tihiin safe and si wacan u tihiin, hopefully markaana waxaan doonaynaa inaan waan idin arki doonaa dhowaan insha Allah. Asalaamu calaykum.